أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka doornay ee aan sidoo media fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay iyo waad doornimay isniin qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan hal joog xog xasaasi ah musharaxiinta madaxweynaha oo laga dalbaday inay soo bandhigaan hantidooda ay haystaan siyaasiga mucaaradka abdirahmaan abd shakur warsame oo ka qayb galay dood lagu qabtay barta twitterka space ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan tartanka adag ee loogu jiro xilka madaxtinimada abdirahmaan abd shakur warsame oo ah hoggaamiyaha xisbiga wadajir ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta looga baahan yahay inay shacabka u soo bandhigaan hantidooda ka hor doorashooyinka Soomaaliya ee dhawaan ka dhacaya gudaha dalka siyaasigaani ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ogaado hantida qofka ka hor qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii uu yimaado ku tagrifal awoodadeed musharaxiinta u tartamaysa kursiga ugu horeeya Soomaaliya waa inay shacabka ay u bandhigaan hantidooda ka hor doorashada iyo qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii ay ku tagrifalaan hantida shacabka ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay xaqiiqda isla markaasina la sameeyo guddi la isla ogol yahay oo baaritaan dhab ahay ku sameeya waxaa kale oo intaasi ku daray in haatan Soomaaliya ay sameynayso kobac siyaasadeed loona baahan yahay in la hormariyo dadka iyo dalkaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa musharrixii ugu horreeyay ee dhaqaale weydiista shacabka Soomaaliyeed si uu garab uga helo maadaama uu qayb ka yahay musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur ahay waxaana ay u diyaar garoobaysaa doorasho guud oo isugu jirta baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dhinaca kale Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiis cusub kala saxiixday heshiiskii ugu horreeyey oo ay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya kaasi oo qaadka Itoobiya lagu bedelanayo kulanka Soomaaliya munaasabadda lagu kala saxiixanayay heshiiskaasi oo shalay ka dhacay garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cade ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumeysiga iyo qayraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka Duraan Axmed Faarax iyo danjiraha Itoobiya u jooga Soomaaliya mas-uuliyiin ganacsato iyo marti kale heshiiska rasmiga ah ee ganacsiga labada waddan ee Soomaaliya Itoobiya ayaa horseeday in kalluunka Soomaaliya uu suuq caalami ah ka helo dalalka dariska ah iyo kuwa kale sidoo kale waxaa isla shalay dalka Itoobiya loo daabulay shixnadii ugu horreysay ee kalluunka Soomaaliya kaasi oo ahaa 20,000 oo tan waxaana lagu raray laba ka mid ahay diyaaradaha shirkadda Itoobiya oo isla shalay qaaday kana soo dejisay garoonka dalkaasi Itoobiya heshiiskani cusub ayaa ku soo aadaya toddobaad uun kadib markii ay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kooxo ganacsata Itoobiyaan ahay Turkiga ay booqasho howleed ku tageen degmada qadiimka ah ee Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyagoo kormeer iyo indha-indhayn ku sameeyay fursadaha maalgashiga iyo ganacsiga ee kalluunka dalkeena si kastaba heshiiska shalay lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho ayaa kor u qaadi doona dhoofinta wax soo saarka dalkeena iyadoo uu hoos u dhigi doono dhaqaalihii xaddaafka ahaa ee qaadka kaga bixi jiray dalkeena isla markaasina waji cusub u furay ila dhaqaale iyo isdhaafsi ganacsi ee badeecadaha Itoobiya dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Roble iyo danjiraha UK ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka UK iyo Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sida ay u socdaan howlaha diyaar garowga doorashooyinka qaranka danjiraha UK iyo Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Roble ku boorisay hanaanka uu garwadeenka ka yahay ee doorashooyinka dalka isla markaasna loo baahan yahay in uu wax walba dhexdhexaad ka noqdo meelna uu u janjeerin si kastaba ha ahaatee UK iyo beesha caalamka ayaa iminka garab taagan ra-iisul wasaare Roble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dhaawaca Cornel Seney Cabdulle oo loo diiday dowladda federaalka Soomaaliya maadaama uu yahay ninkii kasoo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo muddo kororsigii dhaawac ayaana soo gaaray waana loo diiday in lagu wareejiyo fila Soomaaliya sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin waxaa dowladda Soomaaliya loo diiday in ay qaado dhaawaca Cornel Seney Cabdulle oo jimcihii ku dhaawacmay qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in xubno ka mid ah ehelada Cornelka ay taliya xoogga dalka ka diideen in diyaarad gaar ahi oo helikopter ahi isla markaasina ay soo dirtay dowladda Soomaaliya lagu soo qaado kadibna la dhigo isbitaalka Digfere magaalada Muqdisho waa ayna diideen wararka ayaa sheegaya in ugu dambeyntii subaxii Jimcaha la soo qaaday balse la dhigay
قرقيسا وحانا لجوغا دقاتير قار آيو أبادان حكتديسا يدو سيدو كالي وراركو شيغيان إن او داوعيسا فوددية هاي قويسكا كورنيل سني عبدالله يا قبا شك وين او دين عدولة دا هاي إياغو آمين سن إن لصومين كرو أما لو أديك سن كرو داووين قلدن ما داما او يهي معارد آدو هبايسان إسلام مركاسيني دون تا اوغالي مدحوينه وقتي يسود ما دي محمد عبدالله فرماجو مركي او مدل لبسان آي قدر سدي عيدما آدو فربادن سن إلا سوغالي مغارد مقدشو دولد أما باحنو كورنيل كا إهل كيسا أيا كفلن أو داوين كرد دوانا والا قادي دونا انتا كهو ريسان قوري جيسا أيا لغو دبيبا يا أيو يري سرقال كتير سن عيدما دا كورنيل سن أي عبدالله أو لهاد لي ورباهي ندقار سن أي عبدالله أيا كميد أها سراكيشي عيدان كحوغا عيدان بدن لسو غالي مغالد مغدشا بشي أبريل كواس أو سو أفجري دمعي فرماجو أو كسميستي مدى كورور سيغا شرعي درد أه وحان الله شيغي إن مدى دير أي دون دونيين دولة صوماليا حدنا وحا أي دمعين إن أي داو عيسى جي سدان ديك فيريس لماركاسينا هالكاسي كسوميان دينا عكر لباتاني أفر دقاليه نو كاتيرسان الشباب أو لغو ديلي هول قلقر شيسان ففاهينا دير هذا يا وحا لغيه ليا قسارة هالرسمي غاهي كد شي هول قلقر شيسان أو عيد مدى حوق الدلك صوماليات ساعده اللي صور دافاي كفوليين خيبو كمي كباي howlgalka ayaa daba socda weeraro ay al-shabaab ku qaadeen saldhigyada ciidamada dawladda ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Bay kuwaas oo ay jawaab ka bixiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isku fidiyay duleedka magaaladaasi afayeenka ciidamada xoogga dalka oo la hadlayay idaacadda codka ciidamada ayaa sheegay in ay jab xoogan howlgaladaasi lagu gaarsiiyay kooxda al-shabaab isla markaasina loogu dilay ilaa 24 xubnood sidoo kalena lagu dhaawacay tiro kale oo intaas ka badan sidoo kale wuxuu tilmaamay inay hub iyo saanad military ay ka soo furteen kooxda al-shabaab kaas oo ay goob fagaare ah ku soo bandhigeen ugu dambeyntii afayeenka ayaa shaaciyay inay sii socon doonaan dhaqaaqyada ka dhanka ah al-shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaanada uu howlgalku ka dhacay oo dhamaan hoostaga Diinsoor ayaa waxa wali laga dareemayaa abaabul xoogan oo dhaqaaqyo iska soo horjeeda ah si kastaba maalmihii la soo dhaafay ciidamada dawladda Soomaaliya ku amisom ayaa sare u qaaday howlgallada iyo dhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda argagixisada al-shabaab dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka